kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeenii akhbaaraadka hollywoodka oo idin la wadaagno toddobaadkii hal mar. Waxaana soo qaadanaa inta badan sheekooyinka hollywoodka maalintii isniinta. Barnaamijkeenna waxaan ku bilaabanaa daawadayaasha qiimaha badan. Marka koowaad, superstaarka weyn laga dambeeyay caalamka oo idin laga daawaday aflaantiis Tom Cruise ayaa toddobaadkan u dabaaldegay sanad guuris 57, wuxuuna Tom Cruise dhashay si diiwaan gashan 3 July sanadii 1972. Tom wuxuu ka mid yahay shaqsiyaadka ugu saameynta badan fanka hollywoodka, sidoo kalena ugu quruxda badan taalanta ama xirfadna aan lagu gaarin. Tom Cruise wuxuu ku soo biiray fanka hollywoodka si uu diiwaan gashan sanadii 1983, gaar ahaan markuu dabcan saameyn ku yeeshay filimkii shaactirada badnaa Risk Business. Laakiin wuxuu dabcan hollywoodka sal dhigtay markii uu sameeyey sanadii 1986 filimkii actionka ah Top Gun, kaasi oo noqday classic. Wixii markaas ka dambeeyna wuxuu noqday superstar weyn oo isku filan oo ilaa iminka si weyn loo jecel yahay. Darteed waxaan soo qaadanaa 10 filim ee Tom Cruise sameeyey, kuwooda lacagaha ugu badan ee soo xareen. Superstarkan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu caan ku yahay taxanaha Mission Impossible oo qaybo kala duwan uu ka sameeyey, laakiin aflaanta badankood uu sameeyey ganacsi weyn ayay sameeyeen, sababtoo ah markii la isku daro dhammaan aflaanta uu sameeyey ninkan lacagaha ay soo xareen wadarta guud dibad iyo dal markii la isku daro waxay dhaafayaan $10 billion Mareykanka, taasi oo ka dhigta taariikhan atooryaasha Hollywoodka lagu jecel yahay markii ay noqoto in lacagaha filmada waalid lagu qarash gareeyo dib u soo celin karaan. Soo qaadana filmka kaalinta koowaad kaga jira Tom Cruise filmadiisa lacagaha ugu badan soo xareen dibad iyo dal markii la isku daro waxaa kaalinta koowaad ku jira Mission Impossible Fallout oo 2018 la daawaday. Mashruucan wuxuu soo xareeyay $791 million markii la isku daro ganacsigiisa dibad iyo dal. Waxaa kaalinta labaad ku jira Mission Impossible Ghost Protocol oo 2011 la daawaday. Filmkan wuxuu soo xareeyay $695 million. kaalin saddexaad waxaa ku jira Mission Impossible Rogue Nation oo 2015 la daawaday, asigana wuxuu soo xareeyay $683 million markii la isku daro ganacsigiisa gudaha Mareykanka iyo daafaca caalamka. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo War of the Worlds, kaasi oo 2005 la daawaday. Filimkan wuxuu soo xareeyay ganacsigiisa dibad iyo dal markii la isku daro $604 million. kaalinta shanaad waxaa ku jira Mission Impossible 2 oo sanadii 2000 la daawaday. Filimkan ganacsigiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay markaas $546 million. kaalinta lixaad waxaa ku jira Mission Impossible waa qaybti koowaad taxanahan oo 96 la bilaabay samayntiisa, wuxuuna soo xareeyay dabcan $458 million. kaalinta todobaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo The Last Samurai oo la daawaday 2003. Filimkan wuxuu soo xareeyay $455 million. kaalinta sideedaad waxaa ku jira aflaanta Tom Cruise sameeyey lacagaha ugu badan soo xareen dibad iyo dal, filimka The Mummy oo 2017 la daawaday. Filimkan wuxuu soo xareeyay $409 million. kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Mission Impossible 3 oo 2006 la daawaday. Filimkan wuxuu soo xareeyay $398 million. ganacsigiisa dibad iyo dal markii la isku daro. Kaalinta tobanaad waxaa ku jira filimka lagu magaca Edge of Tomorrow, kaas oo la daawaday sanadii 2014. Mashruucan kalaasigan wuxuu soo xareeyay $307 million. daawadayaasha qiimaha badan, xogtan waxaa kasoo xigtay shabakada caanka ee Box Office Mojo oo ka hadasha aflaanta Hollywoodka ganacsiga ay sameeyaan. Sidaa darteed, Tom Cruise toddobaadkan u dabaaldegay sanad guuris 58, waxaa la soo bandhigay dabcan ma xogta aan soo xiganay 10 filim ee lacagaha ugu badan soo xareen dibad iyo dal markii la isku daro. Weli waxaa xujo ku ah superstaarkan awoodda badan la imaado filim uu hogaamiye ka yahay, kaasi oo darajada 1 bilyan gaaro ganacsiga dibad iyo dal markii la isku daro. Waan lagu kalsoonyahay dhowaan inuu gaari doono mustaqbalka aflaanta uu soo wado. Sii wadna daawadayaasha qiimaha badan, xoogaha kale uu gaarkay Tom Cruise ama dabcan waxyaabaha toddobaadkan laga soo daabacay waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan in la soo bandhigay Tom Cruise inuu ku bixiyey 2000 saacadood siduu u baran lahaa inuu noqdo pilot dabcan duulin karo diyaaradda helikopterka ah, maadaama filimkiisii taxanaha klaasiga Mission Impossible Fallout aan ku daawana ficil halis uu sameynayo Tom Cruise oo ku aadan dabcan diyaarad halis inuu wada hawada saran uu ku wadaayo. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, ficilkaas Tom Cruise lama sameyn ama lama adeegsan waxa loo yaqaan body double ee asiga toos u sameeyey, wuxuuna galay dabcan darsi ama iskuul oo wuxuu bartay sida loo wado pilot ahaan diyaaradaha helikopterka qumaatiga u kaco. Weliba waxaa la sheegay 2000 saacadood juhud ayuu ku bixiyey cashar ahaan siduu u baran lahaa. Tom Cruise wuxuu xaadiray fasal ama klaas ayuu xaadiray. Sidaa darteed, macallimiintii bareen qaabka diyaaradda loo wado waxay sheegeen inay ku tilmaameen Tom Cruise doorkiisa Ethan Hunt inuu yahay door cajaa'ib badan. Markii uu fasalka soo fadhiistana u sheegay macallimiinta inuu doonayo in la baro helikopterka weliba sida ugu wanaagsan loo baro, ayagana waxay ku dhaheen Tom, middaas adiga kaa go'antahay, hadba sidaa dabcan u noqotay arday u diyaarsan. Waxayna la yaabay macallimiintii barayaan in 2000 saacadood juhud uu geliyey Tom Cruise siduu ku baran lahaa helikopterka dabcan casriga, qaabka loo kiciyo, qaabka loo dejiyo, iyo xawaaraha sare lagu kaxeyn karo. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxaa cajiib noqotay Tom Cruise imtixaankii laga qaaday ama dabcan dadkii imtixaan
imtixaanaadka uu la galay inuu noqdo kan dhibcaha ugu badan la imaaday ama markaska ugu badan ayuu dabcan ku baasay markii ay noqotay si practical iyo soo kale si caadi imtixaanaad theory markii loo qaaday labadaba wuxuu keenay dhibcihii ugu sarreeyay dabcan daawadayaashan markii ay daawadeen filmka Mission Impossible Fallout waa la arki karaa qaabka cajaa'ibta badan Tom Cruise diyaaradda u kaxeeyay laakiin juhdi badan uu geliyay ninkan 2000 oo saacadood oo juhdi ayuu geliyay sidoo uu ku noqon lahaa pilot isku halleyn kara helicopter-ka wadi kara 100% daawadayaasha qiimaha badan bal markaana soo qaadana qodob xiisa badan oo ka hadlay sanadkan 2020 waxaan ognahay dhibaatada ugu weyn saameynta coronavirus-ka ganacsiga aflaanta u geystay laakiin kadib saameynta coronavirus-ka markii dhamaatay film Korean ayaa wuxuu noqday filmkii ugu horeeyay oo hit noqdo ama macaash laga helay kadib saameynta coronavirus-ka filmkan waxaa lagu magacaabay Alive waxaana tiyaatarada Comfort Korea la saaray 4-laatankii June aan kasoo gudubnay mashruucaana waxa uu soo gashay 9 maalmood ka badan ama 10 maalmood inuu kusoo xareeyay 9 milyan oo dollarka Mareykanka ilaa ku dhawaad 10 milyan oo dollarka Mareykanka waxaana looga dhawaaqay Korean box office-ka filmka inuu yahay wuxuu noqday filmkii ugu horeeyay ee saameynta coronavirus kadib ee noqday hit ama macaash laga helo tani waxay u tahay dabcan qolyaha aflaanta caalamka sameeyay niyad wanaag iyo soo kal dhankaasi Comfort Korea tiyaatarada ku yaalo inay filimada cusub geyn karaan Comfort Korea dabcan tan iyo markii laga saameynta coronavirus-ka bi aan tiyaatarada lama xirin inkastoo gobolada qaar tiyaatarada laga xirin maadaama coronavirus-ku uu gaaray haddana haatan Korea 100% tiyaatarada way fureen saadarta filmka Alive ayaa qabsaday Comfort Korea saadarta filmka cabsida badan Alive ayaa Comfort Korea qabsaday oo muddo 10 maalmood xogta la heli karo ku dhawaad 10 milyan oo dollarka Mareykanka ku keenay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badalka Faransiiska ayagana toddobaadkii dhowaa ayaa rasmi ah tiyaatarada u fureen haatan waxaa shaaca laga qaaday toddobaadkii ugu horeeyay in Faransiiska box office-kiisa guud ahaan aflaantii la saaray laga helay 6 milyan oo dollarka Mareykanka waxaana la iibiyay 650,000 oo tigid waa akhbaar oo wanaagsan dabcan ganacsiga box office-ka Faransiiska maadaama dib tiyaatar loo furay toddobaadkii koowaad 6 milyan dollarka Mareykanka ay soo xarootay waxa xusuusan mudan markii xaaladda caadi ahayd ama dabcan saameynta coronavirus-ka ka hor filimada markii la saaray tiyaatarada Faransiiska ee toddobaadka koowaad waxay keenay jireen wadarta guud 20 milyan oo dollarka Mareykanka waxay ka dhigantay marka 700,000 oo ganacsiga Faransiiska tiyaatarada hoos u dhacay laakiin waa akhbaar wanaagsan in toddobaadka koowaad 6 milyan dollarka Mareykanka la helo halka markii awal nolosha caadi ahaan jirtayna toddobaadkii koowaad wadarta guud filimada la saaray laga heli jiray 20 milyan dollarka Mareykanka aflaanta toddobaadkii dhowaa la saaray Faransiiska waxaa qayb ka ah filimka Darbar ee Tamilka dabcan Rajinikanth hogamiye ka yahay soo kalena dabcan Sunil Shetty laadarka ah waana film Hindi ah kaas oo soo dhaweyn ballaaran ka helay gudaha Faransiiska maadaama jeestola si weyn dabcan looga taageero dhankaasi Faransiiska daawadayaasha qiimaha badan si walba looga hadlay tiyaatarada caalamka iyo box office-ka caalamka micne badan ma sameeyneysa hadii aan dib loo furin USA box office-ka ama madasha ugu weyn ee caalamka ganacsiga aflaanta ka sameeya waxaa jirta cabsi xoogan oo ku aadan sidii loo furi lahaa tiyaatarada gudaha Mareykanka maadaama saameynta coronavirus-ka Mareykanka hoos marnaba aysan u dhicin dhibaatadan ay weli sii jirtay darteed waxay ka dhigan tahay bishan July rajadii la qabay dib in loo furo tiyaatarada dib u dhaca ku imaada waxayna u badan tahay bilaha Agosto ama dabcan September dib in loo furo doono tiyaatarada Mareykanka sidaa darteed waxay ka dhigan tahay kulamada dib u dhac ku imaado tiyaatarada Mareykanka qaabkii loo furi lahaa in aflaanti waaweyna ee Hollywood ka diyaarsanaa caalamka aysan heli doonin sidaa darteed marka tiyaatarada caalamka xitaa hadii la furo waxay u baahan yihiin daawadayaasha inay helaan new product ama dabcan badeec cusub oo dhanka aflaanta ah oo ka imaada dhanka Hollywoodka si dabcan dadka ee tiyaatarada u soo aadaan sidaa darteed waa daruuri ama muhiim ayay u tahay tiyaatarada caalamka in dib loo furo USA box office-ka markaas oo dabcan la heli doono filimo cusub oo Hollywood ah daawadayaasha qiimaha badan bal markaana soo qaadana sheeko kale oo xiiso badan oo ku aadan dabcan in si rasmi ah toddobaadkan loo soo bandhigo 10 shakhsi ee barta Instagram-ka dabcan qoraalada ay soo dhigaan lacagaha ugu badan ku helaan waxaana kaalinta koowaad galay Hollywood superstar-ka laga dambeeyay Dwayne Johnson oo loo yaqaan The Rock kaasi oo dabcan halkii posti uu soo dhigay barta Instagram ku helo 1 milyan oo dollarka Mareykanka sidoo kale tan ninkan wuxuu leeyahay followers ama saaxiibo ku xiran oo gaaraya 188 milyan oo kaalinta koowaad kala wareegay gabadha caanka laga dambeeyay Aiden Hollywood ka tirsan lagu magacaabo Kylie Jenner taasi oo dabcan 183 milyan taageere ku leh barta Instagram-ka halkii posti ay soo dhigtay gabadhan waxay ku heshaa haatan 986,000 oo dollarka Mareykanka kaalin saddexaad waxaa galay superstar-ka weyn ee kubadda cagta looga hadlay Cristiano Ronaldo oo asagana dabcan halkii posti barta Instagram-ku soo dhigay ku helo 889 milyan oo dollarka Mareykanka bal markaana aan la wadaagno 10 shakhsi ee dabcan barta Instagram-ku ugu saameynta badan dabcan waxaan soo qaadan doonaa shakhsi kasto aan saaxiibada ku xiran iyo dabcan halkii posti ama halkii qoraal ama halkii sawir ama halkii video uu soo dhigay lacagta uu ku helo waxaana kaalinta kuwad ku jirsan ka dhawaajinay Dwayne Johnson oo loo yaqaan The Rock oo 188 milyan ku xiran yihiin halkii posti uu soo dhigay wuxuu ku helay 1 milyan oo dollarka Mareykanka labaad waxaa ku jirta gabadha caanka ee dabcan laga dambeeyay Kylie Jenner oo ayna dabcan 183 milyan ku xiran yihiin halkii posti uu soo dhigtana waxay ku heshaa 986,000 oo dollarka Mareykanka Cristiano Ronaldo kubadda cagta ciyaara waxaa ku xiran shacbiyad ahaan 225 milyan qofood halkii posti uu soo dhigan wuxuu ku helaa 889,000 oo dollarka Mareykanka afraad waxaa ku jirta gabadha caanka laga dambeeyay barnaamijka reality ama xaqiiqooyinka sameeyso ee lagu magacaabo Kim Kardashian waxaana ku xiran 178 milyan oo qofood halkii posti uu soo dhigtana waxay ku heshaa 800,000 oo dollarka Mareykanka afraad waxaa ku jirta
jirto gabadha Bob Stark ama heesaaga lagu magacaabo Ariana Grande oo 190 milyan oo qofood ku xiran yihiin, halkii Boston soo dhigtan waxay ku heshaa $853,000 oo dollarka Mareykanka. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta gabadha Jilaaga iyo sidoo kale heesaaga Selena Gomez oo 180 milyan oo qofood ku xiran yihiin, $848,000 oo dollarka Mareykanka ayay ku heshaa halkii Boston soo dhigto. Toddobaad waxaa ku jirta gabadha Bob Stark ama heesaaga Beyonce oo 149 milyan oo qofood ku xiran yihiin, halkii Boston soo dhigtan waxay ku heshaa $777,000 oo dollarka Mareykanka. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Bob Stark ama heesaaga caanka Justin Bieber oo 139 milyan oo qofood ku xiran yihiin barta Instagramka, halkii Boston wuxuu ku helaa $747,000 oo dollarka Mareykanka. Sagaalaad waxaa ku jirta Bob Stark ama gabadha heesaaga Taylor Swift oo 135 milyan oo qofood ku xiran yihiin, halkii Boston waxay ku qaadataa $722,000 oo dollarka Mareykanka. Tobanaadna waxaa ku jira ciyaaryahan kubadda cagta ciyaaro superstarka Brazilianka Neymar oo asagana dabcan ku xiran yihiin 139 milyan oo taageeraal ah, halkii Boston uu soo dhigan wuxuu ku helaa Neymar $704,000 oo dollarka Mareykanka. Daawadayaasha, qiimaha badan sheekooyin kale toddobaadkan xiisaha leh Hollywood ka jira waxaa dabcan qayb ka ah gabadha superstarada laga dambeeyo Julie Roberts ayaa baraha bulshada qabsatay kadib markii ay soo dhigtay sawir ayada iyo isageeda u gaarka ninka lagu magacaabo Danny Moeder oo u dabaal degan sanad guru 18aad, maadaama 18 sano qoyskan isla nool yihiin. Danny Moeder wuxuu caan ku yahay dhanka Hollywood kuna ka tirsan, wuxuuna qaabilsan yahay dhanka cinematography-ga ama inuu qaado sawirada lagu soo bandhigay Atlanta. Waxaa lagu xasuustaa lamaanaan caankeen isguursadeen sanadii 2002, haatana dabcan waa qoys dhammaystiran markii laga cabirqaatay inay u joogaan laba caruur oo mataana lagu kala magacaabo Hazel Patricia iyo Finicius Finn Walter oo 15 jir ah, iyo wiil lagu magacaabo Henry Daniel oo asagana 12 jir ah. Julie Roberts waxay tiraad waxaan aad iyo aad u jeclayna waqti la qaata mar walba seegiga Danny Moeder, waxayna lamaanahan isbarteen dabcan sanadii 2000 markii ay ka wada shaqeeyeen filmka lagu magacaabo The Mexican, halka dabcan 2 sano kadib ama sanadii 2002 si rasmi u aqal galeen. Sawirka idin muuqda ayaa dabcan Julie Roberts soo dhigtay barta Instagramka ay ku xiriirin ku dhawaa 9 milyan oo qofood, waxayna tiraaday waxaan u dabaal degaynaa wada jirkeena 18 sano ka soo wareegatay aniga iyo seegiga dabcan ninka lagu magacaabo Moeder. Daawadayaasha, qiimaha badan Julie Roberts waxay ka mid tahay atirshooyinka shakhsiyaadka Hollywood kugu awoodda badan, haatana inta badan waxay u badatay qoyskeeda waqtina la qaadato, laakiin xilli waxay ka mid ahaan jirtay kuwa Hollywood kugu awoodda badan ee lacagaha ugu badan aflaanta ku sameeyaan. Markaana soo qaadana daawadayaasha, qiimaha badan qodob kale oo xiiso badan oo ka hadlay aktarka caanka laga dambeeyo superstarkii Brad Pitt ayaa ka dhawaajiyay aad iyo aad u jeclaan lahaa mar uu la shaqeeyo atirshada caanka Aishwarya Rai Bachchan ee Bollywood ka tirsan, kadib markii Aishwarya ay ka diiday hadda korna la sameeyo Brad Pitt filmka Hollywoodka blockbusterka caanka noqda Troy. Aishwarya Rai Bachchan filmkaas waxay u diiday waqti inay u weydiiyo, laakiin Brad Pitt wuxuu leeyahay kama aanan xumaanan dabcan Aash inay filmkaas nala sameeyo waas maadaama ay noqdan sheegatay, balse mar kale ayuu ku celiyay Brad Pitt inuu jeclaan lahaa la shaqeynta Aishwarya Rai Bachchan. Xilli uu dabcan wareysi bixinayay wuxuu ka dhawaajiyay Brad Pitt inay ka mid tahay Aishwarya Rai Bachchan jilayaasha caalamka ugu caansan dhanka Bollywoodkii Hollywoodka, sidoo kalena ay tahay atirishaad qurux badan, stylekeeda modelkeeda dunida ku qabsatay jilleenkeedan aad iyo aad u sarreysa, darteed wuxuu leeyahay waxaan u maleynayaa inaan dhaaftay fursad qaali ah markii Aishwarya Rai Bachchan naga diiday filmkii Troy inaan la sameeyo, laakiin wuxuu leeyahay waqtigaas laga soo gudbay, haddana waxaan xiiso u qabaa Aash inaan mar kale isla shaqeyno. Sidoo kale Brad Pitt wuxuu ka dhawaajiyay inuu ka helo aflaanta Bollywoodka qaabka loo duubay iyo sidoo kale tafariin ahaan, darteed ugu cadaagan Hollywood ka tirsan wuxuu jeclaan lahaa mar un mustaqbalka inuu kasoo muuqdo film Bollywood ee dansiga uu sameeyo dhaqanka hindigana shaashada uu kusoo bandhigo. Brad Pitt filmkiisii ugu dambeeyay wuxuu ahaa mashruucii kalaasiga lagu magacaabo Once Upon a Time in Hollywood ee uu la sameeyay dabcan Leonardo DiCaprio. Filmkan wuxuu ku qaatay abaalmarinta atoora caawiyaha ugu wanaagsan ee dhanka Oscarka ama Academy Award ayuu ku qaatay. Daawadayaasha, qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeeni akhbaaraadka Hollywoodka intaas aan kusoo idleynana, fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar, sidoo kale qodobadii aan soo qaadana fikirkaaga ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.